warbaahinta dunida ee caanka ah ayaa waxa ay far waaweyn ciwaan uga qoraysaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dawladda Ethiopia. warbaahintan dunida ayaa si weyn u falanqeynaysa heshiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay Somaliland iyo Ethiopia. dawladda Ethiopia ayaa heli doonta ay warbaahinta caalamku leedahay meel ay badda ka gaadho isla markaana ay saldhig military ay Somaliland siiso iyagoo isticmaali doona sidoo kalena dekedda magaalada Berbera. taa bedelkeeda waxa ay xuseen in Somaliland ay heli doonto isla markaana Ethiopia noqon doonto dalkii u horeeyay ee muddo 12 sanadood ah Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay aqoonsi ka heli doonto Ethiopia taa bedelkeedana Somaliland ay siin doonto meel ay badda ka gaadho Ethiopia maadaama Ethiopia ay tahay dal ay ku nool yihiin 120 milyan isla markaana ah dal aan bad lahayn. wargeyska Guardian oo xiganaya wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxa uu xusay in wasiirkaasi uu sheegay inay tani tahay tallaabo weyn ama isbedel loo qaaday in ay Somaliland hesho aqoonsi diblomaasiyadeed caalamiya. wargeyska ka faallooda dhinaca arrimaha xeebaha ee lagu magacaabo Marine Exclusive waxa uu xusay in Somaliland ay noqon doonto dalkii u horeeyay ee Ethiopia aqoonsado. Somalilandna ay siin doonto meel ay badda ka gaadho iyo inay dekedda Berbera isticmaasho. waxaanu xusay wargeyskani inay tani tahay tallaabo guul u ah labada dhinacba. majalada Bloomberg ayaa iyaduna waxa ay xustay in Somaliland ay share ka heli doonto shirkadda caanka ah ee diyaaradaha ee ay leedahay Ethiopia ee Ethiopian Airlines. saamiga ay ka heli doonto Ethiopian Airlines Somaliland waxa ay qayb ka tahay ayay tiri majaladani heshiiska Somaliland iyo Ethiopia. majaladani waxa intaasi ku dirtay in la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ninka lagu magacaabo Ridwan Hussein in muddo bil gudaheed ah lagu dhameystiri doono heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Ethiopia. waxaanu intaasi sii raaciyay la taliyahan ra'iisul wasaaraha Ethiopia in Ethiopia ay Somaliland ka kareysatay meel saldhig ciidan ah oo ay degaan ciidamada badda Ethiopia. telefishanka caanka ah ee France 24 ayaa isaguna waxa uu xusay in heshiiskani uu yahay tallaabo hore loo qaaday labada dhinacna si weyn uga faa'iideysan doonaan iyaga oo waxyaabo labada dhinac dhadan u ah ay isdhaafsadeen. telefishanka laga leeyahay dalka Mareykanka ee ABC News ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in heshiiskani yahay mid taariikhi ah oo Somaliland ay aqoonsi ku heli doonto Ethiopia ay ku heli doonto meel ay ciidamadeedu degaan oo saldhig laga kareeyo isla markaana ay isticmaalaan dekedda Berbera. telefishanka Al Jazeera ayaa isaguna waxa uu xusay in Ethiopia iyo Somaliland ay gaadheen heshiis si weyn labada dhinac wadan ugu ah ama faa'iido ugu ah isla markaana ay isku dhaafsanayaan in Somaliland aqoonsi la siiyo Ethiopia sidoo kale ay hesho meel ay badda ka gaadho ama saldhig military in laga kareeyo. waxa kale oo uu xusay telefishanka Al Jazeera in Somaliland sidoo kale ay saami weyn ka heli doonto shirkadda caanka ah ee Ethiopian Airlines. guud ahaan baa warbaahinta dunida ayaa si weyn waxa isu dul taagtay in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah oo labada dhinac ay ka faa'iideysan doonaan. sidoo kale waxa arrintan si weyn uga hadlay oo u soo dhaweeyay diblomaasiyiinta iyo waliba dadka sida gaarka ah qadiyadda Somaliland ugu ololeeya. waxaanay barahooda Twitterka ay ku qoreen in ay arintani tahay mid guul u ah Somaliland. waxaana sheegeen maadaama ay yihiin dadka Somaliland u ololeynaya muddada dheer inay ku faraxsan yihiin tallaabadani isla markaana ay tahay mid hore loo qaaday oo Somaliland aqoonsi caalami ah ku heshay isla markaana aqoonsiga Ethiopia ay siinayso Somaliland uu noqon doono mid albaabada u fura dalalka kale duniduna inay tallaabadaasi mid la mid ah ay qaadaan. afartaa taayirdan haygi meesajin adeer maalin walba saas u banjaray imika halkee banjarnay ugu dhow yaa rabbi walaala taayiradan baan u baahnaa in way ka banjareen shalayna way ka banjareen maantana way ka banjareen. waxaad gashanaysaa taayirada la yiraahdo double star. double star tuma xay waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan ka banjarayn. deynaa xagin ka helaya waxa keentay shirkadda macquul صح meel kasta waa laga helayaa meel kasta